soo dhawaada warka duhurnimo ee calan-sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furo daawararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo isniin ah qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda daawadayaal cali geedi farmaajo waa ii sheegay in ra-iisul wasaare la iga dhigayo ama lay magacaabayo haddaba xog xasaasi ayaa idinka haynaa qaabka la sheegay in ra-iisul wasaare xasan cali kheyr uu isku casiliyo isla markaasina cali maxamed geedi loo magacaabayo madaxweyne farmaajo oo qorshe halis ah la damacsan xasan cali kheyr isla markaasina warar xasaasiyo hoose ayaa soo baxaya iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay soo daraysay wararka sheegaya in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyr iyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd cali maxamed geedi kulamo uu la yeeshay qaar ka mid ah beeshiisa uu ka dhashay magaalada muqdisho uu ka sheegay in isaga lagu bedeli doono xasan cali kheyre mar aan dheerayn isla markaasina madashaasi aada ugu faanay cali maxamed geedi oo ka mid ahaa kooxaha mushaarka ka qaata xafiiska madaxweyne farmaajo oo kana mid ah shaqsiyaadka loo bixiyey qaaqlayaasha dowladda federaalk soomaaliya aada u difaaca isla markaasina loo adeegsado dacaayadda lagula dagaalamayo mucaaradka dowladda ayaa rumaysan inuu isagu yahay qof ka soo afjari karo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka dowladda federaalk soomaaliya waxa uu sidoo kale ku faanay in uu yaqaano qaabka loola dhaqmo waxa uu ku sheegay dowladdiidka kuwaas oo uula jeedo madaxdii mucaaradka ah ee iminka kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo waa xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina oo afka ciidda u geli doono haddii ra-iisul wasaare laga dhigo madaxweyne farmaajo waa u sheegay in 72 saac gudahood aan ku sifaynayo mucaaradka dowladdiidka ahi magaalada muqdisho kuwaas oo ay u horeeyaan madaxdii hore ee fashilintay ee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo dowladdiid ah ayuu cali yidhi cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya dhanka kale cali geedi ayaa sidoo kale ku faanay in dowladda etoobiya ay isaga la soo xiriirtay isla markaasina ay u sheegtay in isaga dhowaan loo magacaabi doono ra-iisul wasaare marka xasan cali kheyr uu iscasilo ra-iisul wasaare xasan cali kheyr ayaan la ogeyn in culays xoggan uu saaran yahay isla markaasina uu iscasili doono maadaama madaxtinimada xilka ay soo dhowdahay oona doonaya inuu musharax noqdo waa macquul in khilaafka uu sii xoogaysto isla markaasina xasan cali kheyre oo iscasilo ama xilka laga qaado cali maxamed geedi ayaa yidhi idiima sheegayo sida aan aniga iyo etoobiya isku nahay soo sax ma ahan aniga ayaa furay safaaradda muqdisho ku taalla calankoodana markii u horeysay muddo 20 sano ah uu ka babasho magaalada muqdisho etoobiya waa dal weyn si fududna uma ilaawdo saaxiibtinimadeeda runta ahi waxa ayna ku qanacsan yihiin in aan soo celin karo xiriirka labada dal cadowga labada dalna ay dagaal ku qaadi karo ayuu yidhi cali maxamed geedi isla markaasina beeshiisa si hoose ula hadlayay cali maxamed geedi oo shaqsi ku caanbaxay sida wararka ay sheegayaan nin musuq maasuq ah ayaa hadda waxa ay rajo ka soo gashay inuu mar kale soomaaliya ku qaldanto oo ay ku aaminto hoggaanka dalka waxaase ka sii nasiib xun in madaxweyne farmaajo ay ka suurowdo inuu shaqsi noocan oo mas-uuliyad qaran u dhiibo isla markaasina uu mar kale ku soo celiyo isku soo wada duuba cali maxamed geedi ayaana la ogeyn inuu ka wanaagsanaa doono xasan cali kheyr isla mar kaasina madaxweyne farmaajo haddii uu cali geedi u dhiibo waa ay u dhammaatay dhinaca kale roobabkii ka da-ay magaalada muqdisho ayaa gebi ahaanba dhismooyin magaalada muqdisho ku yaalay dumiye isla markaasina dad halkaasi ku sugan ay ka barakaceen faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay roobab mihiigaan ah oo xalay ka da-ay magaalada muqdisho roobka ka geystay khasaare naf iyo maalba leh ayaa waxaa saameynta ugu daran ay ku yeesheen dadka danyarta ah gaar ahaan kuwooda barakacyaasha ahay isla markaasina aan guryaha adag aan ku jirin wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 4 carruur ah ay hooyadood ay ku geeriyoodeen roobkii xalay kuwaas oo ku sugnaa gudaha wadajir kadib markii uu ku soo dumay dhismo ay deganaayeen halkaasina ay ku dhinteen sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dad badan ay isaga barakaceen guryahooda kuwaas oo deganaa ceelqalow darabuush iyo xaafado kale dhinaca kale roobabkani oo saacadihii lasoo dhaafay si xoog ah uga da-ayay muqdisho ayaa saameeyey wadooyinka waaweyn ee caasimadda kuwaaso oo burbur soo gaaray waxaa kale oo jiro gawaari fara badan oo gododka ku dhacay kadibna markii ay biyuhu xajareen jidad badan oo muhiim u ah shacabka soomaaliyeed dhibaatada ugu daran ayaa waxa ay wajahaysaa qoysaska barakacyaasha ah iyo kuwa danyarta ah kuwaas oo aan haysan meel ay kaga ganbadaan roobabka iyo dhaxanta dhacaysa isla markaasina roobkii xalay ayuu ahaa mid aad u xoog badan isla markaasina dowladda federaalk soomaaliya ama maamulka dowladda hoose looga baahan yahay inay dadkaasi u gurmadaan waxaa kale kiisaskii ugu badnaayey oo muqdisho laga helay caabuqa 19 soomaaliya oo gaaray 1054 qofood dhimashadii oo korortay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta 19 ku sheegtay 24 saacii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 57 xaaladood oo cusub oo 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in 3 bukaan ay geeriyootay cudurka halka 8 qof oo kalena ay bogsadeen ama ay ka caafimaadeen
wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalk soomaaliya marwo foosiye abikar nuur ayaa sidoo kale caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka banaadir 23 somaliland 17 puntland 17 intaasina laga 24 saac lasoo dhaafa la helay bukaanada cusub ee 41 kamid ah waa rag 16 kalena waa haween sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 1054 kiis 51 bukaan ayaa u geeriyooday cudurka waxaana bogsatay 118 ruux marwo foosiye abikar nuur wasiirka caafimaadka ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay qaataan tallaabooyinka caafimaadka ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa 19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo bidqabka bulshada soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee cid kasta oo soomaaliyeed haddii aad maqalada caafimaadkaad arkaysaan ama aad akhrinaysaan fadlan waad inaad qaadataan tallaabooyinka islamarkaasina gurihiina aad joogtaan si aad reerkaaga u badbaadiso dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo gaaray magaalada beledweyne soona maray soo idindeeyey arrimaha fadahaada webiga oo meelaha uu ka wado madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wafdiga madaxweyne waare oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee hirshabeelle ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada jowhar waxaana garoonka diyaaradaha beledweyne kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan xildhibaane ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada amisom iyo kuwa soomaaliyeed madaxweyne waare iyo xubnahaasi labada gole ee la socday ayaa la filayaa inay kormeer ku tagaan amaba ay ku tageen goobaha guddiga gurmadka iyo maamulka degmadaasi ay ka wadaan xiritaanka si looga hortago fatahaada uu sameeyo webiga lamarkaasina webiga uu sameeyo fatahaad aad u xooggan oo halkaasi dhibaato xooggan oo ka gaarsiiyay dhimasho iyo hantibeel ka dhaca magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa ka jira xaalad cabsi ah oo ku aadan fatahaada xooggan uu saameeyo webiga shabeelle waxaana dadka qaarkood ay bilaabeen inay barakacaan qaarkood ayaaba barakacay oo magaalada duleedkeeda degay ceel jaalle halka lagu magacaabay isla markaasina xaalad adag ay ka jirto si kastaba ha ahaatee mar kasta oo biyibaxa soo baxdo dadka reer beledweyne ayaa waxay u qaxaan hareeraha magaalada beledweyne sida ceel jaalle oo dad aad u fara badan kumanaan boqolaal kun oo qoys ee halkaasi degaan isla madaxweyne waare ayaanu ku jirnaahay isla dhanka beledweyne madaxweyne waare lacag dhan 1.1 milyan iyo 442 kun ayaa maanta naga soo gaartay ayuu shalay yiri madaxweynaha oo lacagtii lasoo gaarsiiyey dowladda ku xayirneed madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo wafdi hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey sidaan hor u sheegnay waare ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa waxayna beledweyne u tageen sidii qeyb kaga noqon lahaayeen dadaalada looga hortagaya fatahaada webiga shabeelle oo isla markaasina cabsi xooggan laga qabo madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey ayaa ballan qaaday in la kordhin doono dadaalada loogu gurmanayo fatahaada uu sameeyo webiga isla markaasina la doonayo fatahaadii webiga shabeelle uu beledweyne keeni jiray in duleedka magaalada beledweyne laga leexiyo isla markaasina laga badbaadiyo madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa shaaciyey inay dowladda federaalk soomaaliya maanta soo gaarsiisay lacagtii ay sanadkii hore ugu yabooday wax ka qabashada fatahaada magaalada beledweyne iyo deeqdii ka timid jabuuti taasoo gaaraysa isku geyntii 1,442,000 oo dollarka Mareykanka madaxweyne waara ayaa intaasi ku daray inay maanta ay soo gaartay lacagtaasi oo 3 qaybood ka kooban taasoo fatahaada beledweyne loogu talagalay kuwaasoo kale ah 600,000 oo dollarka Mareykanka dowladda Jabuuti 500,000 oo dollarka Mareykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya 42,000 guddiga gargaarka heer qaran oo loogu talagalay fatahaada webiyada dalka madaxweynaha hirshabeelle ayaa u mahad celiyay madaxweynaha farmaajo ra-iisul wasaare qeyre iyo madaxweynaha Jabuuti oo suurta geliyay in deeqdani ay soo gaarto arrintani ayaa ka dambeysay markii guddiga gurmadka magaalada beledweyne ay shaacisay inaysan soo gaarin lacagtii dowladda Soomaaliya ballan qaaday iyo deeqdii Jabuuti taasoo dhalisay fadeexad dowladda Soomaaliya lugaha la gashay waxaana muuqata inay khayradhaantaasi ay keentay inay lacagtani oo xayirneed 7 bilood ugu dambeyntii ay bixiso dowladda federaalk soomaaliya maadaama inta badan lagu eedeeyey dowladda federaalk soomaaliya inay arrin lacagtani musuq maasuqday haddaba waxaa caddeeyey madaxweyne waare islamarkaasina sheegay 1 milyan iyo intaas waan ka haynaa dhinaca kale madaxweyne dani iyo madaxweyne qoorqoor oo ka wada hadlay xiisadda mudug islamarkaasina dagaalo soo la laabtay halkaasi ka dhacay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi maxamed dani
ayaa faahfaahin ka bixiyey wada hadalla uu la yeeshay dhiggiisa maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor. Saciidani ayaa sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne qoorqoor sidii wadajir loogu shaqayn lahaa arrimaha amniga magaalada gaalkacyo ee caasimada gobolka mudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isla soo qaadeen xalinta siyaasad beeleed ee kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolladaasi, islamarkaasina laba shacab halkaasi juf isaga dhigay. Madaxweyne qoorqoor, waxa aynu ka wada hadalnay xasiloonida gobolka mudug, waxa aan ballan qaadnay in aan xakamayno dhankeena, waa in laga gudbaanada iyo arsiga oo ah dhibaatada ugu weyn ee abuurtay xasilooni darada oo iyana sababtay colaad. Waxaan aan ognahay in dadka ay ku dhex jiraan shaqhsiyaad aan nabad rabin, balse waa in aan gacan adag lagu qabtaa, ayuu yidhi madaxweyne maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. Sidoo kale wuxuu baaq u diray waxgaradka mudug isaga oo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa xiisadaha ka jira gobolkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne Dani ayaa ugu mahad celiyay madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geele xaaf iyo senator cabdi xasan cawaale qaybdid nabadaynta ay ka wadaan magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug, islamarkaasina ku baaqay in ummaddaasi la dhexgalo oo halkaasi la kala joojiyo.